munaasabadda loogu dabaaldegayay sanad gurada 26-aad ee ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Soomaaliland xurriyadeeda ay ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska oo ku taariikhaysnayd sanadii 1906-kii 26-kii Juun ayaa lagu qabtay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland munaasabad loogu dabaaldegayo oo lagu weyneeyay maalinta xurriyadda Soomaaliland waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi madashan ka qaybgalkeeda ku weheliyay shugudoonka golayaasha sharci dejinta gudoomiyaha maxkamadda sare wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaasha ciidamada qalabka sida diblomaasiyinta beesha caalamka Soomaaliland u fadhiya siyaasiyiin madaxda siyaasadda ee dalka culimaawdiin ganacsato haween madax dhaqameed iyo badil bulshada labeenta Soomaaliland gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed ayaa ka warramay qiimaha ay leedahay xurriyadda ay Soomaaliland ku naaloonayso 26 sanadood Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inuu simay munaasabadan qaaliga ah 26-da maalintii xornimada uu dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka qaatay boqortooyada Ingiriiska waxaanu leenahay dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland hambalyo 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 ilaahay sanadkaakiisa haynagu gaarsiiyo nabadqab barwaaqo iyo horumar waa runtii qiimo weyn bay ugu fadhidaa shacabka reer Soomaaliland maalinta 26-ka Juun waxay horseed u ahayd xornimadii guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee ummadda Soomaaliyeed ee aynu calanka u qaadnay xornimadooda waxaynu la xaqiijinay yool runtii muddo dheer oo 100 sano ku dhow aynu higsanaynay gudoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Shareeban Maxamuud Aadan ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay isku duubnaanta bulshada iyo guulaha qaran uu ka dhaxlo. Waxaynu gaadhay cimri dheer oo 26 sanadood. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummad ahaan iscayl iyo wadajir iyo wada qabsi iyo midnimo ummadeed ku wada shaqayn. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu dhalinyaradeedana ku hogaamino ku dhaqno wixii wadajirku gooyaan. Madaxweynaha maanta jooga dee doorasho iyo dimuqraadiyad buu ku soo fuulay wax badan inuu qurmaba hadhin muddadii haddii uu idin ka dheereeyo tee tartamo hadba haddaa dheereysaanna waa idin soo dhaweynin hadduu idin ka dheereeyena dee sidaan ku wada shaqayn madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabiga soomaaliland ku hambalyeeyey 2 sanad gurada 26-aad ee ka soo wareegtay maalintii soomaaliland xorriyadeeda ay ka hantiday boqortooyada ingiriiska aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ka soo qaybgalka xafladda sanad gurada 26-aad ee maalintii calan soomaaliyeed la taago ama dar soomaaliyeed oo xorooba oo ilaahayna nasiib ka dhigay inay soomaaliland noqoto maalintaasi aad baan ugu mahadnaqaynaa dadka waayeelka ah madax dhaqameedka ah ama culimada ah ama haweenka da'da ah ee qarannimadooda xiskeeda saacadaha badan u fadhiyey waan uga mahadnaqaynaa haddii aynu la soo noqonay xorrimada waxaynu rabnaa dhulka intaa leeg dadka jooga marka horeysa inaynu mid ka dhigno ay walaaloobaan si ay waxooda qabsadaan taasina waxay u baahan tahay dadaal badan iyo dadka waxgaradka ah ama mutacalimiinhaade ama madax dhaqameed ama culimo diineed ama dumar waaye araga dhalinyaro baratay baalkan imika la yidhaahdo cilmigan cusub ee la yidhaahdo digitalka waxaan u baahanahay dadka inaanu mideyno qalbiga laga walaaloobo si aynu uga baxno duruufaha adag ee naga hor imanaya waxaanu qabsanay
madaxweyne biixi ayaa iftiimiyay ahmiyadda uu qaranka Soomaaliland u leeyahay kulankii uu gobolka Sanaag kula yeeshay bulshada degta bariga gobolka Sanaag. Horta marka hore waxaan aad iyo aad u mahadnaqaynaa dhammaan heer gaabo iyo Sanaag oo dadkii joogay oo waayeelkoodii iyo dhalinyaradoodii culimadoodii haweenkoodii ay aad iyo aad kalgacal qeyra caadi ah oo aada iyo aada u xawaasa badan oo walaaltinimo ay nagu soo dhoweeyeen waftiga way mahadsan yihiin. Arrintii aan ugu tagnay ee Sanaag bari odayaashooda dhammaan madax dhaqameedkooda salaadiin iyo caaqilo iyo waxgarad dhammaantood inay halkaa isugu yimaadeen. Marka waxaa la yidhi warde idinkaaba baashi baa soo wagtaan aarid ku filayn halkaa fariin baan ka soo qaadaa leerahay waa dow waxaynu wada leenahay wixii qaybtiina a waa helaysaan ooliga maamuus leh oo laydinku soo dhoweeyo kuraasana rag badan waa ay bannaynayaan ilaa Soomaaliland baa wada lahay dheeraadsta. Waxaanu aqbalay in wadooyinka wax laga qabto, in ciidamadii la qarameeyo, in daka dhaqaale looga raadiyo caalamka ina caawiya, waayo inaga waxa waa weyn tahay oo Allah u galo in waxyaalaha horumarka bulshada ee caafimaad leh ee nabadayn leh ee waxbarasho leh ee biyare in intaba qayb weyn oo dadaal ay Soomaaliland siiso Sanaag bari si ay walaaladeen tabashooda u soo gaaraan. Taas waa doominaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa carabka ku dhuftay cimilada isbedeshay iyo saameynta ay dunida ku yeelatay. Waxaa ka mid ah cimilada isbedeshay in badan baa laga sheekeeya. Mar hadday cimilada isbedeshay oo roobka yaraaday, mar haddii daaqii xooluhuna yaraaday, mar haddii dadkeennina batay ee xoolaha aynu ku tiirsanayn iyagu wuu yaraanaya, dadkiina wuu badanayaa. Inaynu maanta inagu layn wax taageero oo aynu dalalka hore u maray ka mid ah markaa dhibaatada inaysta waxa weeye taladii siyaasadda ahayd ee xisbiyada badan aynu u samaysan aynu mabda' ugu kala tegi lahayn waxaynu inoo jiiday xaggii qabyaaladuna caadifad kayr caadi yaraad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu yidhi shidaalka qaariyoobay iyo maceeshada adkaatay iyo badxulanka yimidna waa hawl maanta ina agtaada waana ta inoogu culus. Maanta maxaa inu hor yimid Soomaaliland maxaa tabcatay
كما يبرز في فرنسا كما يروح رول ميرو تالا كما حاول ونقود بريطا مع أنا كم على ما يرسل قدر غاقي وحنكو ترينا يا إلى نوح إذا نوح نحن نقبس نكره ردوان عديد إسماعيل أكيد والباهين تقرن كجمهورية الصومالي الآن قصر جمد حتوجده.